بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داوديال كسو دوادا برامج كمالن وناكسن وبرامج شاد كداوتان تلفزيون كعالم جاي كلسن برامج كان وحنيد كوجو سو جود بنا دعدو ين كوجو دمبيه حلي إلا ساك كدع جودها جيجا سوماليا يهذا الحين تا دعدو ين كاسي ومالن قميصة تاريخ دو حي كوبا جنتهاي شنتا بيشا تضباد جولاي سنة كوا لبض كون سديد يتبانكا qodobada barnaamijka maalin wanaagsan aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa digniin uu ka soo saaray xoolaha lagu sii daayo suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho hadaba dib intee leeg ayo xoolaha isku qabaan dadka ku nool Muqdisho barnaamijka ayaad ku daawo doontaan waxyaabaha kale ee barnaamijka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe waxa uu isku shaandheen uu ku sameeyay gulihiisa wasiirada barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa qaabka isku shaandheenta lagu sameeyay golaha wasiirada Jubaland waxyaabaha kale ee barnaamijka aad ku daawo doontaan waxa ka mid noqonaya waxa saaka degan xaaladda deegaanka ka tirsan gobolka Mudug waa ay ka dhaceen shalay dagaalo u dhaxeeyay dad shacabaha iyo Al-Shabaab iyadoona lagu soo warramayo in deegaanada dagaalada shalay ay ka dhaceen ay hadda ka barakacayaan dadka ku noolaa qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya xilli uu ka ambabaxay waddanka Ethiopia haddaba gaaritaankiisa magaalada Nairobi halkaa waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu soo gaaro barnaamijka ayaad ku daawo doontaan warbixinna arrimahaasi la xiriira sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab waxa madaafiic ay ku garaaceen degmada Ciil Waaqi gobolka Gedo Saldhiga ay ku leeyihiin ciidamada Kenya barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa ciidamada Kenya oo madaafiicdaasi ka jawaab celiyay xaaladda guud gobolka Gedo gaar ahaan degmada Ciil Waaqi saaka sida ay tahay ayaad barnaamijka ku daawo doontaan qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaado doono daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dagaal beeleed khasaare geystay waxaa shalay gelikii dambe uu ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaa saaka jiray in maleeshiyaadka dagaalamay uu li hubuur Ruushii ay sameynayaan iyadoona dhinaca kale ay jiraan baaqiyo maamulada Hirshabeelle ee Galmudug ay u dirayaan dhinacyada dagaalamaya barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal xaaladda guud deegaanadii lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawo doontaan waxa qayb ka noqonaya xaaladaha guud ee gobolada kale ee dalka magaalada Baydhabo saaka sida loogu waabareystay barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa sidoo kale deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawo doontaan barnaamijka maalin wanaagsan hadduu eebidmo waxa barnaamijka idiin soo saaray isla markaana idin la socodsiinaya anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseen xagga kaamirada iyo farsamada waa Cabaas Jadmaane marka la daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maalin wanaagsan kale maalin wanaagsan daawadayaal aynu ku bilaawnay barnaamijka maalin wanaagsan gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa digniin uu ka soo saaray xoolaha lagu sii daayo xaafadaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha suuqyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cusmaan Yuriiso ayaa digniin kaba dambeysa waxa uu ka soo saaray xoolaha ku nool magaalada Muqdisho ee wareegaya suuqyada wadooyinka iyo xaafadaha Muqdisho kuwaas oo sheegay in ay wax u dhimayaan nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir wareegta ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono milkiilayaasha xoolaha
ee aan ka ilaalin gudaha magaalada isagoona kula taliyay in ay guryahooda iyo xeryaha gaarka loogu talagalay inay ku haystaan xoolaha ay milkiyadoodu ay leeyihiin. Dhinaca kale, dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhibaatooyin waxay kala kulmaan xoolaha lagu sii daayo suuqyada iyo goobaha wadooyinku ay ka mid yihiin iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddaba, dadka Muqdisho dhib intee le'eg ayay ku qabaan xoolaha, gaar ahaan lo'da. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lo'da dhibaato waaweyn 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 ay ku haysaa suuqa dadweynaha. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Baraandir iyo ku-xigeenadiisa inay lo'daan naga xereeyaan, amba ciidan ha u qaleen, amba xerada baadqabadka ha geeyaan. Ummadda Ilaahay waa dhibtay, dadka waa booba u haysaa. Qof walba inay soo daysay suuqa keentay, baabuur kama mari karo. Haddii alla cidmaahu qudaar loogama gada karo. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Baraandir inay lo'daan naga aruuriso, ummadda Ilaahayna ka qabato. Dhibaatada ay geysato waxaa ka mid ah laamiga waa ku xaaray, dadka waa boobi, wax walbay geysataa. Wallaahi nolosha cid iska leh ma naqaan. Mid walba usoo yaraan suuqa ku aragnaa, waxa arkayna usoo dadka dardaray oo weynaaday. Ha waka maya qofka xoolo waa la ogol yahay, bani aadna waayo. Qofka si xoolo ka maarmaa ma jiriyo. Laakiin waxaan rabaa inuu xanaanaysto, mooro u samaysto, xirto, baabuurtana ka ceshado, dadkana ka ceshado. Makas baaqa guudoon diraya waxa waaye gobolka Baraandir asaa mas-uul ka ah wadooyinka iyo maaaladinkeera leeyahay. Iyo waxaan ka rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inay naga aruuriyaan lo'da, lo'daan inay naga aruuriyaan oo dadka iskale ku khasbaan inay guryahooda ku xirtaan, amba baadqabadka lagu xiro, amba ciidan ha loo qalo, amba dawladdu si kale ha yeesho. Waxaan soo fardabaxsan, wax lagu aada maaha, waa inay naga qabtaa. Wadooyinka dhammay ma aragtay daadsan tahay, waa fadhidaa. Baabuur kama mari karo, dad kama mari karo, dadka waa dili. Lo'daan waxaan dhibaab weynaan ku qabnaa. Dhibku waxaa ka mid a meeshaana ku xaare waa dhaqeena. Waxaa meeshaan dhigit waa ka cune, wax cishanaa ma leh. Hadda wax yar haddii oo un lagu dhuftano nimanaa soo baxaayo, kawaankaa hilibku gadaayo ee kula dagaalaya. Lo'daan dhibaan ku qabnaa, maalinkas waa la aruurinaa, subaxi waa la soo daynaa. Manishiibiya aruurinaysa waa soo daynay. Xaawadu waxaa arkay iyadoo dhooban meeshaan. Xaarkeeda, qashinkeeda, waaka xaarkortaad miyaa la fiiri? Maxaa ujeeddaa hadda? Yaa lo'daan dhibaan ku qabnaa. Dowladda haddee waxnagu wax noo taras lo'daan anaga ma nin walba mooro waa u yeeli karaa. Lo'daan gurigiisa waa ku haysan karaa. Lo'da waa la soo gadanaa, afku waa laga soo gadanaa, intaa lagu korinaa, intaa lagu kala gadanaa. Suuqa lo'da lagu kala gadanaa inta waa laamigan waa la gadanaa. Yaa dadkii kaanzeen buu qashinka ah waxaanay xoogayaan iyo waxay naga dhacayaan ku korayaan. Waa ku waaweynaa inta ku gadaa. Haddana ma dimana soo afku ay kasoo gadaa intuu ku koraya. Waa kuwaana waa laga nooga. Baaqa dowladda aan u sheegayna lo'daan hanaga maarayso. Qashinka waaka laamiga guraan lee ayagaan ku caaruy waaka. Xaarka waa ujeeda hadda. Intana waa ka dhaqaa miga ku caaraan qashibiyadiga. Haddar suubis. Marka lo'daan la dhib ku qabna wax kaloo dhib aan qabno ma jir meeshaan. Lo'daan waxaa lagu dhaqaalay karaa horta. Lo'daan horta meeshaan magaalo waaye. Magaaladana waxa waaye sideedaba maadee iftiinkii oo mataqaanaa oo waddanka waaye. Ahaato lo'daan waxaa lagu dhaqaalay jiray hadduu roobka da'o dhulka baadiyaha oo ooska ka baxo oo duurka alagey jiray loo odi jiray guryaha loo dhisi jiray aloo dhiso meesha aloo degi jiray caanada waa la soo qaadan jiray waa la isticmaalayay xamar ciise laga cabaayay ayadoo naafkii mataqaanaa oo cayilada markii ay u baahdaan ayka lacag ay u baahdaan ama dibigii oo weynaada waa la keeni jiray suuqa waa la gadi jiray waa la qali jiray waa la cuni jiray. Ahaato hadda waxaa magaaladii dadka kawaaleeda waxay mataqaanaa diidayaan xoolaha ayko caatacaata markii ay lacag joonaysoo gataan waxaa la keenaa magaalada. Magaalada markii la keena magaaladaasaa lagu siideeya. Naagtii buusha gadaysa waa ka xoogay, naagtii khudaar gadaysa waa dafaayaan ayaan suuqay naqdeen xoolaha. Kuwa hadda baadi ku dhaqmaaya maba aaba kuwaan in la bibiree ma umayna. Marka ahaato baabuuraa laamii dhexiisa ay taagan tahay. Neefkan laamii dhexiisa buu taagan yahay asigoo taagan baabuur ordaya maanaa oo baabuurkeed ka ordaya nin waa la daaraa.
وهذا عيسى وهذا مه مركي دم تو نكلا هماني إلا إلا هلا هلا لح بقول أكون أما تضرب بقول دولار أما لح بقول دولار أنت ديال لي قصب إيه نكي وعلى غلا لعق أو عقلي قليني أرتا نبكاس واجرا ومجال الوعي سوقنا سوقنا وعواي إلى يوكرون لي دفك السوق لي أو قدارتي قدان أو عق السوبيو قدارتي بناك يسوطي قهيان مركي أو أي قدمي ويسي أو بارتن بحي تولا لامي لامي مركي تولا خشنكي ومشي الحولان وابحي حيوان واي قدارتي أو ميل توري أركان وعنايان أكو سو ريسو تيكلا ماشي وكو عرا عرايان وسخ ميرن جيرمس عذر أو بدلنا الله يقادا أهاتو دقالها ماشان حولها ملها ماشا إليه وحواي إلا وضع هدو ربطو بادي لقي ماشا عوز كباحو لرت كباحدو أو قوف كالقود لو أوضو أو بدر ماشا الوح الوسير مركا ولا ليالو مركا وحواي نبقى مغالا كتالو أو يالو حواي أو لامي يالك يالو سحرة ضوضة نظافة حمدة منشيبي يوددك حولا لين واسكو وريرين منشيبي وإيماني سوا أرور نسب حيقيني سماش لو حريف مركي ماش لو حريف سوا لو تقاس تحت عبد الله والله بخلال سوا سيادة نوال سعليا ما أنت كي أول سوا دي بعبر انتو جود أو تاين يعني ها ما حكو سوري دتكي قناع سياء دي يا خبار حولي وحيوان واي وحبا دفايان وحبا عنايان وحي عنايان حرام واي نيك أو حرام لين حرام تسعلون وأوكي السير وعنا مركا مش معك ما نكر وحي الله حران نقا يان برك الحرية حران ونقا وحي أتبسط الله حران نقا صلاة الله وحما كجيرو مركا نبكاس وينا يالو وعليك لقين ميه وعلى الجوغا تتكن واركا يان وحي نبقى مغالا وباندا حولهان إلا قررو ومال حول وحران لقين kuwana waxay ahaayeen daawadayaal dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayay sida ay u arkaan xoolaha lagu sii daayo suuqyada magaalada Muqdisho gaar ahaan lo'da way sheegeen in dhibaato weyn ay kala kulmaan wali barnaamijka ayaa daawanaysan hadii aan eegno imika deegaanada gobolka Mudugshalay waxaa ka dhacay deegaano dhaca dagaal u dhaxeeya Alshabaab iyo dad shacab ah meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Caad oo ay isku farasaareen ciidamo ka tirsan Alshabaab iyo dad shacab ah. Waxaa jira maamulka Galmudug in ciidamo gurmad ah u diray deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen, balse Alshabaab ayaa isgaarsiinta ka saaray deegaano dhowr ah oo ku dhow Caad. Waxaa jira sidoo kale in deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen hadda dadku ay ka barakacayaan. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in dad shacab ah oo ka barakacay deegaanada qaar ee dagaaladu ay ka socdaan in gaadiidka ay saarnaayeen shabaab ku ay rasaas ku fureen waxaa jira in dagaalkii shalay qasaare dhimasho dhaawac uu geystay oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay xaaladu wali ma degana oo dhinacyadii dagaalamay wali hub urursi ay sameynayaan waxaana jira in maamulka Galmudug uu ku celceliyay in ciidamo badan uu u diri doono deegaanada dadka shacabka iyo shabaabku ay ku dagaalamayaan Alshabaab wali wax warama aysan ka soo saarin dhinacooda balse dadka deegaanka ee qaybta ka ahaa dagaalka waxay ku eedeeyeen shabaabka in si qasab ah xoolahooda ay doonayeen in qaab sakowaad ay kaga qaataan iyo sidoo kale in shabaabku ay doonayeen in dadka deegaanku ay ka qaataan caruurtooda si ay ugu barbar dagaalamaan waay hawli daawadayaal barnaamijka ayaa daawanaysan maalin wanaagsan ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya halkaa waxa ku soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sargaalka ONLF ee lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka soo duulay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa xalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya halkaas oo loogu sameeyay soo dhaweyn heer sare siyaasiga Cabdikariin Qalbidhagax oo qamisiina soo dhaaftay laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ku soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ugu horeeyay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi siyaasiga Faarax Macalin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada muqaal iyo sawir laga soo qaaday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa muujinaya in si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya Cabdikariin Qalbidhagax ayaa markii ugu horeysay Nairobi
marka uu tago ugu mahad celiyay shacabka Soomaaliyeed marka la isaga garab istaagay ay u muujiyeen xilibaan fiqi iyo sidoo kale masuuliyiinta kale ee soo dhaweysay ayaa ayaguna soo weyn kaga hadlay sidee u arkaan in Cabdikareen Sheekh Muuse Qalbidhagax dib xurriyadiisa uu helo isla markaana uu gaaro magaalada Nairobi ee waddanka Kenya dhinaca kale Cabdikareen Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ولد داود يال وحد داون إنسان برامج كمال ونايسن وذيك جمان أي تلفزيون كعالمي جكلسن مدحونها إمام الكاجوب لا أحمد محمد سلام أحمد مدوبي وحاء وسكشان دين كوسمية قليه يسوي وزير ذا مدحونها دولة قبلات كجوب لا أحمد محمد سلام أحمد مدوبي يا حلا يحل الدنب وحاء وسكشان دين وكوسمية قليه يسوي وزير ذا يدوى يكجران حبنا عصبة قليه يسكمدا maalmahan dambe ayaa warbaahinta waxa si weyn u hadal haysay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Badoobe uu wado qorshe isku shaandheen oo uu sameynayo gulihiisa wasiirada si shaqada loo dardargeliyo Axmed Badoobe ayaa sababta isbeddelka loo sameeyay ku sheegay baahida loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana muhiim ay tahay in la helo xilligaani isagoo la tashanaya madaxweyne ku xigeenka Jubbaland gola wasiirro wax ka qaban kara xaaladaha ka jira Jubbaland sida ku cad warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland oo isku shaandheynta lagu soo qoray ayaa 11 wasiir ayaa isku shaandheynta ay saameysay waxaa qaar ka mid ah loo bedelay wasaarada kale halka kuwa kalena ay waayeen xilalkooda Wasiir Aadan Ibrahim oo xirsi oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Axmed Madoobe ayaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga waxa horay uu ahaa wasiirka dastuurka maamulka Jubbaland oo sanada koor lagu dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira waxana uu sameeyay horumar aan sidaasi u badnayn madaxweynaha Jubbaland golaha wasiirada isku shaandheynta uu ku sameeyay waxa ku jira xubno ku cusub imika siyaasadda Jubbaland iyadoona xubnaha boosaska waayay madaxweynaha Jubbaland lagu sheegay inuu arkay kuwa gaabis ku jiray shaqadooda wali daawadayaal waxa daawanaysaan barnaamijka maalin wanaagsan oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee kalsan imika hadii aan eegno gobolka Gado Al-Shabaab waxa madaafiicay ku garaaceen degmada Cilwaaq ee gobolka Gado saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Kenya xoogo ka tirsan Al-Shabaab gaar ahaan guutada jugta culus ayaa madaafiic waxay ku garaaceen habeenkii xalay ahaa saldhig military oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga degmada Cilwaaq ee gobolka Gado madaafiicda oo tir ahaan gaaray ilaa 8 xabo oo hoobiye ayaa la xaqiijiyay in laba ka mid ah ay ku dhaceen saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Faxfaxdhoon sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gado Al-Shabaab ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidankooda ay madaafiic ku garaaceen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Faxfaxdhoon ee duuleedka degmada Cilwaaq Al-Shabaab ayaa dhinaca kale sheegay in dhowr madaafiic ay ku dhufteen gudaha saldhigga ciidanka Kenya ee deegaankaasi isla markaana ay ka dhalatay qasaare isugu jira dhimashii dhaawac uu gaaray ciidanka Kenya waa sida ay sheegteen ilaa ay hadda lama oga qasaaraha nafeed ee ciidanka Kenya ka soo gaaray weerarka madaafiicda ee Al-Shabaab ay fiidnimadii xalay ku qaadeen saldhigga military ee deegaanka Faxfaxdhoon ma jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo ilaa hadda faahfaahin ka bixiyay madaafiicda lagu garaacay saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Cilwaaq ee gobolka Gado balse wararka saakiin naga soo gaaray Cilwaaq ayaa ku waramaya in ciidanka Kenya ay sameynayaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada shabaabku madaafiicda ay ka soo tuuraan wali daawadayaal waxa daawanaysaan barnaamijka maalin wanaagsan oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee kalsan imika hadii aan eegno xaaladda deegaanka ku dhow degmada Mataban oo dagaalo ay ka dhaceen shalay gelinkii hore ilaa gelinkii dambe dagaal beeladii qasaare kala duwan geysto u dhaxeeya maleeshii beelad oo weesan waxa ay ka dhaceen shalay deegaanka ku dhow degmada Mataban xiisadu wali way taagantahay oo maleeshiyaadku wali waxay sameynayaan hub urursi walow way jiraan dadaalla ay sameynayaan maamulada galmudug iyo Hirshabeelle kuwa oo doonaya in xiisada la qaboojiyo waxaa sidoo kale jira baaqyo ay jeedinayaan wax garadka iyo maamulka gobolkaasi Hiiraan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo taleefanka aanu kula hadalnay
ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamay in xabada ay joojiyaan. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Markaan waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ee wada dega, ee wada tashay oo ehel ah, waxaan leeyahay dagaalkaas dhacay waa ka xunahay, waa ka tiiraageysanahay. Dagaalkaas la joojiyo, dagaal miil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka dagaalna xal laguma keeno, nabad laguma keeno, horobar laguma keeno. Horaan soo aragnay in qabiil qabiil kale xataa ka adkaa kara dagaal, waa adkaa gudoomi ku xigeen bal hadda dadaalada idinka aad wadaan heerke ayay gaarsiisayeen colaada lagu joojinayo. Hadda waa socotaa hawshu waa la bilaabay, hawshu waa la bilaabay. Nidaamka dabeenka waa socdaa, marka insha allah hadii la yidhaahdo wuxuu ayaa la guri doonaa oo gobolka Iiraan gaar ahaan magaalada magaalada ka bixi doono. Dhinaca kaban waa laga imaan doonaa insha allah, waa la wada hadlayaa, waa la sujeenayaa. Laakiin marka waxaan leenaa dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Marka dagaal waa socdaa, dagaal miil xoognaha socdaa oo arrinta sida uu ugu hakinaayo. Waxaa xataa suuragal ah wuxuu badan oo Muqdisho ka baxayso iyo caasimada Hirshabeelle ka baxayso xataa xagga inay dagaal insha allah dagaal markaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay dagaalkaas markaa ma sii socon karo, ma sii socon karo dagaalkaas, way la joojiyaa. Miil baa ku dhimanaya. Marka weyn oo nooga dhigta dagaalka diyaar muuni, way bal marka xoog ilaa intee leeg ayaad ka hesheen dagaalkii shalay dhacma? Mid xooggan oo dadkii dagaalamay marka laga tago shacabkii deegaanada lagu dagaalamay jooga uu saameeyey, miyuu ahaa mise wax yaroo kooban oo hadda laga daba tegi karo la xalli karo? laakiin insha allah waxaan ku ridaynahay oo kalsooni badan ku qabnaa in dagaalkaas jaala muddo badan soo noqday oo aanoonu qabiyay in waxyaaba nooca ah iyo waxyaaba dhul iyo waxyaaba isku saabsan insha allah in la xali doono, rag qoro cilma loo diri doono, la fiiri doono, la arki doono, wax la isku haysto insha allah. Jareecad islaamka lala waafaji doono iyo la yidhaahdo marka insha allah in xal laga gaaray waa noo muuqataa, waana dagaalkaas socon badan oo soo noqday. Laakiin waxaan leenahay qofkaan marka insha allah dila markaa waxaan isku dayaynaa hadii la yidhaahdo waxa dhibka meesha ka jirna in loo gaado fariinta ugu dambeysa marka Sheikh Xuseen aad dirleed maxay tahay? Fariinta ugu dambeysa waa waxa waaye maamulka gobolka Iiraan anagu haddaan nahay gudoomiyaha maamulka gobolka ugu horeeyo, ma aqbali karno, ma yeeri karno, ma u dulqaadan karno degaano anagana u simaado ama degaan anaga aan ka talino inay dadku dagaalamaan arrin la aqbali kara ma aha, arrin sharaxda islaamka ma aha, arrin yani anaga aan kasmana ma aha. Marka insha allah hadii ilaah yidhaahdo waxaan dagaal badan u gali doonaa in dagaalkaas waxa keenay iyo wuxuu ku yimido inaan baaritaan ku sameyno in xalkiisa aan dula galno wixii ka dambeeyana insha allah hadii ilaah yidhaahdo arrintaan ammaanka dhinacaan xoojin doona hadii ilaah yidhaahdo oo markaas cidii isku dayaysa ama dagaalka hurinaysa aad buu u mahadsan yahay Daawud. Yaalkaana waxa uu ahaa Sheikh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomi ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo si kooban kaga hadlaya dagaal beeladyo ka dhaca deegaano ku dhow degmada Mataban, isagoona ugu baaqay dhinacyada dagaalamay in xabada ay joojiyaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan Daawud Yaal soo wada gaarnay. Haddii aan eegno xaaladaha kale ee gobollada dalka,
magaalada Beedhabe ee xarunta gobolka Sibaay isla markaana hadda waa xarun si kumeel gaar ah ugu shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed waxa xalay ilaa saaki ilaa gelinkii hore ee shalay ka daayay roobab mihigaan oo dadku ay ku diirsadeen haddaba xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waxa laga hadalhaya Beedhabo jawiga saaki sidoo yahay waxa qadka toos ugu jira wariyaha inoogu soo warramay magaalada Beedhabo Maxamed Habbi Maxamed haddii aad maqasho xaaladda guud deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan Beedhabo waa sidee waad maasantahay saaxiib waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Beedhabo aan bulshada ku nool magaalada Beedhabo waxay ku waa baristaan si nabdoon ayadoona socodka gaadiidka iyo dadkaba ay shaqeynayaan 24-kii saac la soo dhaafay magaalada Kamalicin wax qalalaas ah dhinaca kale muddooyinkii u dambeeyey inta badan waxaa soo baxayay isqabqabsi ka imaanaya dhulalka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xidhiidha qoyska iyadoona dadka qaar ay cabasho ka muujiyeen qaabka ay maxkamadaha Koonfur Galbeed ay u shaqeynayaan iyadoona guddoomiyihii hore ee maxkamadda Koonfur Galbeed uu iscasilay islamarkaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu dekreete ku soo magacaabay guddoomiye cusub haddaba guddoomiyahaasi cusub ayaan u booqnay xafiiskiisa annagoona wax ka weydiinay xilka loo soo magacaabay iyo sidoo kale isbeddelka uu la imaan doono maadaama ay jiraan cabasho badan oo ay shacab ay ka muujinayaan dhinaca maxkamadda horta cadaaladda maxkamad sarkaligeed maaha yacni macnaheedu waxay tahay garsoorka dadka cadaalad ma helaan garsoorka sidiisa wuxuu ka kooban yahay 3 darajo darajada koowaad darajada labaad darajada saddexaad qofka oo cabanaya ama cabashada qaba hadduu imaado darajada koowaad darajadii koowaad haddii ay go-aan gaarto qofku wuxuu xaq u leeyahay hadduusan ku qanacsanayn go-aankaas inuu darajada labaad u qaato raacfaan oo kaga cabanayo xukunkii ka soo baxay darajada koowaad inuusan ku qanacsanayn iyadoo cadaaladii ay sii baahsan tahay haddana wuxuu xaq u leeyahay inuu darajada labaad raacfaan ka qaato darajada saddexaad maxkamadii sare uu raacfaan u qaato marka intaas oo darajo lama dhihi karo kulli cadaalad daro qofka ka tabana laga yaabaa darajada koowaad uu qofkii ama garsoorihii ama hay-addii ay ku qaldamaan darajada labaadaa saxayso darajada labaad waxay sax weysan darajada saddexaadaa saxayso marka dhammaan lama dhihi karo saddexdaas darajo yacni wax qalad ama wax cadaalad darro ay samayn karaan maya marka qofka waa laga taxadira sharciga nidaamka waddanku degsan qofku saddexda darajoba inuu maro runahantii haddaan ka hadla bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan dad sharciga iyo cadaaladda jecel shacabka hadday helaan cadaalad iyo hadday helaan sharci waddan nidaamsan way ku qanacsan yihiin laakiin dadka waxaa dhibaysa kali cadaalad darro iyo wax isdibmarin iyo waxay aada u dhibsanayaan waxaana sharciga ogoleen lagu dhaqmayo laakiin qofkii soo dacwooda maanta oo maxkamad imaado haddii waddadii sharciga qabta la marsiiyo qofku waa qanaca laakiin qofkii haddii wax waddadii lagu talgalay sharciga waddan la marsiin qofka ma qanaca xaquun u leeyahay marka inuu cabado oo meelkaas uu ka hadlo laakiin anaga waa ka dadaalnaa habeen imaan oo kor taaganahay sidaan ku helinayna qofka muwaadinka markuu soo cabanayo maxkamad imaado si uu ku helo garsoor uu asaga ku qanacsan yahay anaga juhdi badanaan ku bixinay ilaa haddana waan ku bixinaa waana ku bixi doonaa insha allahu tacaala isqaqabsi oo horta heer gacan gaari horta ma lahan qorsheen wuxuu yahay anaga ka Koonfur Galbeed ahaan ama ka garsoor ahaan horta inaan anaga garsoorkeena laftirkiisa aan wacyigelin badan u sameyno garsoorkeena laftirkiisa inaan siino cashiro badan garsoorka laftirkiisa inaan u akhrinaa ama loogu celceliya shuruucda waddanka u taal si garsooraha u fahmo kadibna waddadii rasmiga ahayd ee dacwooyinka la qaado isqaqabsigu wuxuu ka imaan karaa haddii muwaadinka uu dacwadii oo keensado waddadii la rabo oo aan la marsiinin isqaqabsi imaan laakiin hadduu qofka soo dacwoodo qofkii kale loo waco warqadii labada dhinac ay isku gudbiyaan dacwadii la dhageysto markhaatiyaashii la dhageysto baaritaan la sameeyo yacni waqtigii qaadanaysa intii intaas wax badanaa soo ifbaxay dhinac kale laga yaaba markii baaritaankaas la sameeyey markii hore hadduu ahaa xataa qof laablakac ku socda wax heli karta hel laakiin haddii baaritaanku u dheeraado markhaati la dhageysto oo baaritaan guddi waxaa la magaca madaxweyne u sameeyey guddiga xalinta dhulka khilaafaadka ayagana aan la kaashano waxyaalo badanaa soo ifbaxay
مرك أنت صورنا معنا وحكوا السنسا إن إلا هاد أنا عن آدي أد وتحد أرت قرصور كوتير كسدحان الدولة قرصور كوكما ذا حبناية هي أد فولنتا أو أه دولة ده ماذا حويناه وزيرة إيه هي أد شرع دجنت أو يه قلها برلمان ويكما ذا حبناية قو أمضى قرصور كأم حكم ذا إقعدنا يسوع إد فرجلي كرتو حب يراتي ملحم وزارة عدالة أنجا أين لا شقيسة أنجا وان لا شقينا وشقينتين وحي كوكو بنتها وكلية وح الله الوحي أنجا وبحنها وسياسي حان إن أنجا بحنو دولة أنجا ما ليه كرنا وحاسن سي وحن دولة كجا بحنو أيضا قرال أيان وجود بنا وزارة عدالة أيضا قرال كين قعدا وح وجود بسا هي أدفلنتا وحي أو بحنا وسوا قعدا أيجا نلوسو مرسك ديوان لوكينا كليت كما شقي كرتو عدالته قف ولبوا ان مسؤوليه كسر انه عدالته كشقي قف كان هدو اوغي هي قف كان قال انه سن وحب لهين وانه قبط حديد كان صلى الله عليه وسلم رسولكم انصر اخاك ظالما او مظلوما رولالك هدو قلدين هي قبو حدي لا قدرني اني انسى وغرغر مركو حو بانا برشد هدي ما انت قفكي دول سن لهين كدعونا اي اركان إني قبطان أمراره وحن مليه ذي فرح كقات وحيا البدن إسبدالعي لكن هدي قفكي وحبا أوصن لهين لكن قداش يسئي تاقين ته إنتا سوقف أول له سعو أنا يكون مرخاتك عن سعو وهلينا سعو وحاسا سميسينسا تاس يعني وينو أتكانيسا محكمة أحان إنا أنا قبو حقبا لكن بلشدي هدي ما انقرب أن كهلنا وحيا البدن عقب كرنا وحيا البدن وانصيح كرنا هرنا أسعينا بإذن الله aad buu maasin yahay daawadayaalkaana waxa uu wariyeyna maxamed habbi oo jooga magaalada beedhabo ee gobolka bay si kooban waxa uu kaga hadlay xaaladda guud magaalada beedhabo sida ay tahay dhinaca kale hadii aan eegno magaalada jagwaare ee xarunta maamulka hirshabeelle xaalkeeda sida uu yahay deegaanada hirshabeelle waxa isagana qadka toos ugu jira wariyeyna inoogu soo warramo magaalada jagwaar abdirahmaan wadani bal wadani hadii aad imaqasho xaaladda guud waa sidee saake aada u mahadsantahay sharmaake ee maxamed xuseen adigii waliba ee daawadaasha tv ga kalsan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan hadii aan markii hore aan idin kaga waramo ee jawi guud ee magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle shacabka ku nool magaalada jowhar ayaa habeenimadii xalay waxa ay ku seexdeen jawi nabdoon sida caadada ahayd waxayna ku soo tooseen jawi nabdoon sidoo kale waxa shaqeynaya goobihii kala duwanaa ee adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo goobihii kale ee ganacsiga hadii aan sidoo kale sharmaako xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha dhexe aan kaga warmo ayaa waxa ay tahay ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgalo isbaar qaadis ah ka sameeyay inta u dhaxeysa Jowhar iyo Balcad iyo sidoo kale Balcad iyo Warshiq iyadoona howlgaladaasi lagu xaqiijinayay amniga guud degmooyinka gobolka Shabeellaha dhexeysa gaar ahaan saddexda degmo ee kala Warshiq Balcad iyo Jowhar howlgaladaasi oo inta badan ku saleysna qaadista jidgooyinka ee wadooyinka ayna soo tilmaanay ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii shacabka ku safra wadooyinkaasi ay cabasho ay ka muujiyeen dad la sheegay in ay yihiin kuwa qowlaysata isla markaana dhibaatooyin kala duwan u geysta gawaarida rakaabka ku safra saddex wado oo kala gasha degmooyinka kala Warshiq Balcad iyo Jowhar iyadoona howlgaladaasi ciidamada uu hoggaaminayay taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo magacaabay in uu ka howlgalo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle General Maxamuud Maxamed Macalin Koronto sidoo kale waxa uu weelinayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meere Makran iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle howlgaladaasi ayaan ahayn kuwii ugu
horeeyay ee ciidamada dawlad goboleedkii Jubaland iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan ma jirin isbaarooyin ama jidgooyooyin yaali jiray degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, hayeeshee muddooyinka ayna soo dhaafnay ayaa waxay ahaayeen kuwo ku soo badanaya, isla markaana dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen gawaarida rakaabka ah ay saaran yihiin dadka shacabka, isla markaana isaga kala goosha saddexda degmo aan horey u soo sheegnay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in ay qolyaha ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo qowleysata ah ay ka sifeyn doonaan meel kasta ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sameeyeen ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Sharmaake waxaa jirtay, haddii aan eegno dhanka kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo rogtay amaro ah in dad iyada aysan ka warqabin aan laga shaqaalaysiin karin guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa isbuucii ayna soo dhaafnay waxa ay xanibaad ay ku samaysay shaqaalo ay qoran lahayd isla markaana u howlgali lahaa hay-adda IMC xarunteeda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa aysan u dulqaadan doonin in shaqaale aysan ka warqabin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan la qoran karin ama la shaqaalaysiin karin. Jawi guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe Sharmaaka xaalka guud sidaas ayuu ahaa. Adiga iyo Daawadaasha TV kalsan aad iyo aad u mahadsantihiin. Aad buu maasan yahay daawadayaalkana. Waxa uu ahaa wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani oo jooga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxa uu ka warbixinayay howlgallo ciidamada xoogga iyo kuwa Hirshabeelle ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmirayaa saakay barnaamijka maalin wanaagsan oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee kalsan. waxaana barnaamijka muddada hawada uu ka baxay farsameynaya Cabaas Jidmaani. Anigu waa Sharmaake Maxamuud Xuseen, waan idii soo saaray, islamarkaana waan idinla socodsiinayay barnaamijkan la mid ah. inta aynu ku wada kulmi doono nabadgelyo.